maamulka degmada Hodan oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada ayaa maanta kormeeray dhismaha iyo dib u dayactirka ka socda wadooyinka dhexmara degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa isugu jiray dhagax dhig ka kooban laamiye iyo jidad interlog ah oo shaqadoodu ay socoto kuwaas oo dhexmara degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kormeerkaas oo mudooyinkii ugu dambeeyay u waday gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Fahle, taas oo keentay in lagu guuleysto in xaafadaha degmada Hodan inteeda badan laga hirgeliyo jidad laamiye interlog ah. gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo ganacsato ayaa maanta si guud u kormeeray shaqooyinka lagu dhisayo wadooyinka dhexmara degmada Hodan oo qaarkood uu maanta dhagax dhigay. waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Hodan ayaana inta badan laga dhisay wadooyin laamiye iyo kuwa interlog ah. laamiyada dhexmara degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee dhismaha dib u dayactirka ka socda waxaa ka mid ah laamiga isku xira isgoysyada KBB ama Sheikh Cali Suufi iyo kan Albarka oo ka mid ah laamiyada ugu muhiimsan ee dhexmara degmada Hodan ee gobolka Banaadir. intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo ganacsato oo ka soo qayb galay munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay wadada isku xirta jidacadaha Saybiyaan iyo laamiga isgoyska Banaadir waxa ayna bogaadiyeen dadaalka lagu hagaajinayo wadooyinka dhexmara degmada Hodan ee gobolka Banaadir. waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo aan u mahadceliyo dhammaan ganacsatada, dadka deegaanka, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in ay suuro gasho dhismaha jidkan maanta la dhigayo. waxaan rabaa mid kana hoos ka xariiqo dadaalka ee gudoomiyaha degmada Hodan uu bilaabay ilaa iyo markii loo magacaabay mas-uuliyadda ama xilka degmada, taasoo suuro gelisay in jidad badan oo ka mid ah degmada Hodan ay dib u dhismaan, in jidad horey u xirnaay oo aan dhibaato ku qabnay haddii aanay dadka degan degmada la furo. runtii waxaan aada u dareemaynaa farxad aada u weyn, isbeddel xoog leh oo dalkeenni ka dhacaya innagoo goobjooga. marka Ilaahay noo suurageliyey inaan goobjoog ka noqono, marqaati ka noqono, qayb ka noqono isbeddelkaas muuqanaya ee xoogga leh ee dardarta ku socda ee ka dhacaya degmadii aan deganayn. waa u mahad celinaa guddoonka degmada iyo maamulka madaxda sharafta leh ee dhiirigelintan u soo istaagay, garab siiyo dadkii inay waxaan dhisaan shaqadan qabtaan. intii hadda aan dhex marayna degmadana aan u jeedno inay wadooyin badan shaqadan ka socdaan. waxaan degmadan Hodan iyo guddoomiyaha iyo dadka ganacsatada iyo dadka kaloo ganacsiga kula aan kula tali lahaa, qoraxdan aan hadda taaganaha ma dareemi lahayn haddii xaafaddan la dhiree lahaa. ha ku dadaalaan ani ahaan iyo brojectigayga Oscar Green Project, waxaan diyaar u nahay inaan degmadan Hodan howlaha iyo bilicda iyo quruxda ka socota aan ka qayb qaadano. meel haddii hoggaankeeda hadduu wanaagsanaado dadkan waa wanaagsanaanayaan. marka waxay ku tusaysaa hoggaan fiican inuu degmada leedahay, si gooniya ganacsato garab istaagto oo hawshii qabata haddaan la helinna wixii ma socon lahayn. marka ganacsatada iyo dadka qabada deganna si gooniya ayaan ugu mahadcelinayaa. waxaan aada iyo aada iyo aada weliba ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo aada iyo aada arrinkaasi raba mar walba inay ka shaqeeyaan, annagana na dhiirigeliya dadka raba inay lacagta diidaan oo ay bakhilnimada ka tahay laamigana raba laga yeeli mahayo. haddii ay sidaas sameeyaanna cid ka dhagaysanaysa ma jirto. qof walba lacagta waa inuu iska bixiyaa, waa inuu uridiisa lacagta ka bixiyaa, waa inuu qashinka lacagtiisa bixiyaa, waa in lagu dhiirigeliyaa. ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka warbixiyay howlaha dib loogu dhisayo wadooyinka degmada Hodan iyo wadooyinka kale ee maanta laga dhagax dhigay. runtii farxad ay noo tahay maanta inaan halkan taagannahay, inaan wadadan dhagax dhigayno, inaan saaka aniga saxaafadaanu intay israacnay aan soo kormeernay shaqooyinka degmada ka socda qaarna ay noo dhiman yihiin, munaasabadan aan u hadli doono laba dhagax dhig oo wadadan muhiimka ah, isgoyskan afarta wado ah oo afar meelood uu kala aado, midna xagga aado, midna halkaas aado, midna halka bari iyo koonfur, waqooyi iyo galbeed, inta uu aadaa laamigan. waana laami runtii aada muhiim u ah. sidaasoo kale runtii meesha aan u soconaa waxay tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga aan kala joogsi lahayn aan ka haysano
gudoomiyaha gobolka aan duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yuusuf Madala oo aan u sameysan inuu horumarka gobolkan ka qayb qaato ayaan dhiirigelin ka haysanaa sidaas oo kale iskama duuli karno iskama socono waxaan dhiirigelin ka haysanaa dadka ay ugu horeeyaan dadka haldoorka halkan jooga ganacsatada ee degmada Hodan degan ayaan waxaan ka haysanaa dhiirigelin aan ku shaqeyn sida la ajliga dayay noogu qurux badato inaan shaqada aan hayno ay noo qurux badato runtii hadaan jira maanta waxa socda ayaan ka sheekeynayna anaga dhagax dhigno iska deynay ayaan tan xarijarno iska deynay sababta hal munaasabad aan rabnaa inaan ka dhigano hadda waxa jira dhagax dhig kale oo wada interlog oo ayaduna aad muhiim u ah munaasabadan ayaduna waa hadli doonaa way si arki doonaan wariyasha saasoo kale waxay si arki doonaan wada kale oo wadooyin kale oo laamiyaal iyo interlogyo ah almuhiim shaqadaas ay hayaan shacabka reer Hodan ee isku duuban iyo ganacsatada iyo maamulkooda caqabad ayaa jirta maxay tahay caqabadaas caqabad dhammaanteen nala gudboonayaan haysata waxaan nagu soo aanan weligeen waxaanan arag ah oo na haysta dad wata dadkii godgodada ahaa oo waagii hore dadka malaha dadka meydka iyo magaalada marka qaraaxyadu ku badnaayeen ka duugu jiray ayaa wadooyinka u soo wareegay inay qufaan habeenkii 9 saaca la imaana jid aad samaydo interlog subaxii u diyaariday aa waxa arkaysaa soo wajaahan laami aad rabto oo la rabo in laamigaas muhiimka ah ayaad waxaad arkaysaa 9 soo ahmiinimo ayadoo la jaro waxaan rabaa maanta inaan hal codsi dhiibo haddii la rabo in waddo muhiima la jaro way dhici kartaa in baahidii bulshada ka timaado way jiraan kuwa warqadooda lasoo gudbiyo dadkii dhisay waddaas oo gudoomiyaha ka ay soo gudbiyeen shirkadii u qeymay ay soo codsato 3 bilood ag yaalla haddaan munfac rabana haddaan rabaan ka heli kara laakiin lixa jeclada iga haysa wadooyinka ayaan u samayn karin waxaan rabaa maanta hortiin inaan marqaati ka ahaataan nimankaas faasaska wata oo garweynka wata oo badeelada wata oo nimanka aan wax magaratada aho oo shirkadaha sheegana ay hogaaminayaan qofkii arka inuu kula dhego badeelka oo yiraahdo jooj Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah